doorashada lagu kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya isla markaana tirsigoodu ay kala ahaayeen hob 77 iyo hob 115 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhare caasimadda Hirshabelle. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamayay Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh iyo Maxamuud Xasan Bariise, waxaana codad gaaraya 17 cod ku soo baxay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh. Natiijada codeynta ee kursiga koowaad ee tirsigiisu yahay hob 77 waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka SIT ee Hirshabelle. Waxaa noo soo gabagabowey codayntii iyo tirintii kursiga nambarkiisu yahay 77 golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed baarlamaanka 11-aad. Waxay noqotay natiijada ta soo socota. Waxaa ku tartamayay kuraasta Maxamuud Xasan Bariise, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh, ergada soo xaadirtay 98 ayaa soo xaadirtay. Codayntana waxay u dhacday sidaan: Maxamuud Xasan Bariise wuxuu helay 14 cod, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh wuxuu helay 71 cod. Codadka halaabay waa 3, codadka halaabay waa 13 cod, wadarta waa 85 codadka saxda ah. Sidaa ayay ku dhammaatay codaantii. Waxaa ku guda 11-aad oo nambarkiisu yahay 77 musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.